مناسبة بلادان و لغو دهفوري و چيكي لباد دسمها و داد لاميگا اه اسكو حدا مغالوين کا برعا ايا ايريقابو ايا مانتا لغو قبتي لنا عاد قلبات کا دولات کا مغالا دا ايريقابو و اي کسو عطو شاقادا دسمها سي يدو اينا کسو قيب غالين مسوليين تهير قبول يدقمو سالادين عقال و ايال لليان روحاوين هل ودانا دا دسمها و دادا ايا دادوين عادو تيربادان وحانا و غوهرين هل کاسي کا اللي ما يرك دقمدا ايريقابو اسماعيل حاجنور قدوميه كوحوغينka gudida qaraanka gobolka Sanaag ee wadada Ceyrigaabo Saciid Barre Qurwa iyo maareeyaha hay'adda horumarinta wadooyinka Soomaaliland Professor Hassan Ali Usmaan oo ka xukumay habsami u socodka dhismaha wadada Ceyrigaabo iyo in laga wada qayb qaato qaraanka dhismaha wadada isbiir kulul bay ku socotaa wadadu waanu qireyna shaqaalahana mahad ballaarin ma jeedinina wadoo saadaanu nahay anaga macaadadkayga waa kaas oo shaqeynaya waanu ka qayb galay waxaanu ku deeqnay 10,000 oo dollar mar labaadna ka qayb galayna mar saddexaadna ka qayb galayna maanta waa la arkaa waa la maraa nin walba indhihiisa macalina billaahi calaykum wixii aynu ballan qaadno aynu iska bixinno waxa weeyaan been loo maragbiisu fogaya lacagta layna ka doonayo waa taalka ku qor qof walbana waa ku qor waxaan idinka codsanayna in dhexda aynu marada ku xidhanno oo lacagta aynu iska bixinno sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi isla markaana ku dhawaaqay inay lacago ugu deeqayaan dhismaha wadada Ceyrigaabo iyo Burco wajiga labaad waxaanu keenaynaa anagu hanti rasmi ah oo shilin run ah waxaan halkankiga dhawaaqayaa shakhsiyadeyda $500 maantana $200 baan bixinayaa xafladan ta ku xigtaan ku bixinayaa insha Allah $200 baan bixinayaa shakhsiyan berina waan bixinayaa tan tii warsanayd iyo 10 aan ku daray 15 kaas aan ka dhigayaa waan dhamaas tiibkayga gaarka maanta inaan la kulmo wadada Ceyrigaabo wasaaraha iyo damka waxaan leeyahay qurba joogteen iyo dabada joogtay maanta arka oo daawada oo baahida ka soo qayb qaata waxaana gabagabadii halkaasii ka hadlay bala saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac aad iyo aad waxaan runtii ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo wadadan dhagax dhigay aad baan madaxweynaha ugu mahadcelinayaa wadadan isku xidhaysa gobolka Togdheer iyo Sanaag Siilaanyo Road in la yiraahdo Soomaaliland aan saxil ma isla qaadanay dhammaan dadkii muxtarimka ahaa ee hore isugu qoray lacagaha iyo xoolaha lacagtii iyo xoolihii ay isku qorteen lankii aan qaadeen fuliya waa Cabdirazaaq Haaji Axmed Universal TV Ceyrigaabo.